bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo la magac baxday faqiiradii qoyska boqor u badashay wiilka waxaa jiri jiray boqor kaasoo lahaa qasri aad u weyn qasrigiisana waxaa ugula noolaa xaaskiisa iyo hooyadii xaaskiisa waxay ahayd mid wagoor weliba ka taxadarta wiilkooda yar ee u dhashtay laakiin nasiib xumo xaasku waxay ahayd mid xanuun la deris ah oo goor weliba way xanuunsan jirtay xanuun siyaado ahna ayaa qaban jiray waxay la sheekaysanaysay cunugeeda yaraa waxayna oranaysay anigu ma hubo adigu inaan ku gaarayo weynidaada laakiin waxaan hubaa hadda inaan kugu hayo dhabta waxay ahiyd mid u hadlaysa si qiiro leh kolkaasee waxay u wacday sodohdeeda taasoo ah boqorka hooyadii markaasee waxay tiri maxaan kugu caabiyaa gabadhaydiye ishaeg hooye macaan markaasee waxay tiri boqoradii boqorka qabay anigu aad baan u xanuunsanayaa cunugan ma hayn karo ee hal mar iga caawi cunuga haysmadiisa sodohdii waxay qabsatay cunuga waxayna siinaysay caanaha laakiinse hooyadu waxaa kusoo booday xanuun siyaado ah taasoo ahaa midkii soo afjari lahaa cimrigeeda boqoradii aad ayay u xanuusatay halka sodohdiina aad u naxday iyada oo fiirinayso xanuunka ku dhegan taasoo eenan waxba looga qaban kari waayey ugu dambayn boqoradii sidaas ayay ku geeriyootay cunugeedina sidaas ay wuxuu ku noqday rajo bilaa hooyo la-aan ah boqorka hooyadii way soo baxday waxay u timid boqorka waxaynaogu timid madashiisa isaga oo fadhiya markaasuu wuxuu yidhi hooyo maxae wejigaaga murug ugu muuqataa weliba murug zaa'id ah waxaa jiro waa maxay waad iga cabsiinaysaaye markaase waxay tiri usheegtay waxay u sheegtay inay gooriyootay xaaskiisa taasay u goeriyootay xanuunkuu haystay dhawaanahan laakiin boqorka waxay ku dejisay ee tirhi taasi dhib ma lahan boqorow وان مَرْكَاسُ حينا بقر كي وحو آدو غمرغي المي لها لكن هو يدي وحي كان تحل حل كاسو اها اني ويلكير او ويلكير ويل كيير ناق نوجيسا تاسو كتحدرتا غور وليبا او لكن لو سو شاقي اني تهي markaasay markay u sheegtay aad u faraxday ee waxay tiri allah maadinka maqoyskii boqorkaa allah ma wiilkii boqorka a hadda lay dhahayaa kori raali ayaan ka ahay markaasi iyadoo aada u faraxsan guriga soo gashay markaasaa waxaa loo sheega oo la yidhi haye maanta guriga waad soo gashay waa inaad si fiican aad ugu taxadirtaa ilmahaas yar adiga ayaa lagaaga xisaabtamayaa la soco markaasee waxay tiri igu hadlay aniga wax qalad ahna xaggayga kama imaanayo hooyadii meesha ayay ugu tagtay qolkiina labadooda ayay ugu fasaxday halka naagtii bilaawgi hore ee ahayd mid aad u wanaagsan wiilka ka taxadaraysa goori welibana caanihiisa iyo wixiisa siinaysa ugu dambeyn naagtii maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay fikir aad u wasaqaysan kaasoo ah inay ka bedelato wiilka boqorka ay ku bedelato wiilkeeda yar sababtoo ah qoyska way ka qarisay inay dhashay wiil yari inay haysato fursadd waxay u aragtay inay keensato meesha wiilkeeda si ay wiilkani ay meesha uga qaado sababtoo ah ayada ileen ma dhalin markaasay naagtii intay aada u fikirtay ayaa meeshii waxay ka qaaday wiilkii yaraa كل كاسة وحي كنتي قرقي أي دجنيد مر كاسة وحي كسر بحسي ويل كذي ويل كبخر كهانا وحي كسر ربتي ماشي kolkaasay iyadoo aad u cabsanayso geesaha fiirinayso waxay soo gashay qolka laakiin qolka waxaabu ugu horreeyey boqorka hooyadii markaasee intay naxday ayaa waxaa layihi haye maxaad la naxaysaa xaggeese ku maqnayd wakhtigaan markaase waxay tihi wiilka yaraa ba aad igu ooyey banaanka ayaan kusoo warwareejinayay wax kaleete mase ma jiraan markaasee waxay tihi amar la-aan gurigaanaa ka bixin waan kuu sheegayaa aniga naagtii aad bay u naxday waxay ka cabsatay in la qabto filinkaediina uu fashilmo ugu dambayn muddo ayaa kasoo wareegatay wiilkeediina waxa uu noqday qoys boqor ayadiina waxay noqotay qoys boqor oo sidaasi waxaa ku aroosay boqorka wiilkeedii ayaa wuxuu usoo labistay markii ugu horreysay sida boqortooyadaey u soo labistaan markaasuu wuxuu weydiinayey sida uu ku ahaa ayadana aad ayay ugu faraxday hadalkaasi wiilkii yaraa markuu soo labistay boqorka hooyadii ayaa boqorka waxay ku tiri waad u jeetaa wiilkeena dhowaan wuxuu noqon doonaa midka kaa dhexla boqortooyada markaasuu boqorka wuxuu yidhi waad maqlaysaa hadalaka ayeyda adigu waxaa tahay dhexal sugaha kursigaani naagtii ayaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay fikir kaasoo ahaa mid bedeli doona nolosheeda wuxuuna ahaa inay booqato wiilkii boqorka u dhalay taasoo kusoo wareegatay muddo markaasu wiilkii wuxuu ku nool yahay isla buushkii isla xaafadii fuqarada ahayd kaasoo iskaga ciyaaraya bannaanada markaase waxayd tiri wiilkii how fursad ayaad i ahayd adiga oo wiilkeyga ayaad fursad u noqotay iyo aniga inaan noqonno qoys boqor meeshii ayeyna ugu tagtay laakiinse gadaasheeda waxaa daba socday boqorka hooyadii taasoo ogaatay filimkeeda dhammaan kolkaasey waxay soo qabatay naagtii waxayna soo oristaajisay boqorka waxaanu ku tiri sheeg wiilka meeshaasi jiro waxa uu yahay ناكتي انت آد وحا ذي اي اي وحا تري ما كان آد اي كنت اذيقو مشاي كذان اي اد اي ذي صدوه دي اي وانكا يا حشو نسيب حمو اسم الدفاعي كرتو هادا او بلا هور كان اي ويل taasoo horteeda ka soo muuqday markaase waxay tiri haye wiilkan yar miyaad inkiraysaa maantana naagtii madaxeeda intii aad u forarisay iyadoo aad u cabsanayso aad u nacsan ayey waxay tiri kani boqoro waa wiilkaaga kanna waa aniga wiilkayga waanu isku bedelay sidaan u noqonno qoys boqor igana rhaali noqda wax fiican ma sameynin boqorkii intuu aada u xanaaqay ayuu wuxuu yihi ma intaasoo sano ayaad wiilkayga iga rafaadinaysay ma dhici karto aad intuu u xanaaqay ayuu wuxuu yiri maanta waxaa ku sugayso ciqaabtayda wiilkii aad ayuu isaguna u xanaaqay meeshii ayuuna ka tegay laakiinse boqorkii ayaa u waacay wuxuuna yidhi adigu waxaad tahay wiilkayga intaasoo sano ayaan ku haystay markaasuu wiilkiisii intuu marxabaystay u soo dhaweystay boqorkii ayuu aad u farxay sababtoo ah wiilkiisii ayuu helay taasoo laga qarinayay muddo qoyskii boqorka dhibaatadii ku jirtay waa laga dhexbixiyey taasoo ahayd naagtii xumeed sheekadeena baanta bartaas ayay ku dhammaatay wasalaamu calaykum